xarunta agoomaha magaalada Hargeysa ayaa xustay maanta oo ku beegnayd maalinta caruurta Afrika laga xuso. Agaasimaha xarunta agoomaha Hargeysa marwo Caasha Maxamuud Qaalib oo halkaasi ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay maalinta loo asteeyay xuska maalinta Afrika ee caruurta oo maanta ay ku xuseen magaalada Hargeysa. Geesta kalena Caasha Maxamuud Qaalib waxa ay ka hadashay arrin maalmihii ugu dambeeyay lagu hadalhayay social media oo la xiriidha kufsi loo geystay gabadh ka mid ah caruurta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waxana ay faahfaahin ka bixinaysaa sida ay arrintu u dhacday iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxa jiri farxadan la wadaago caruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa maanta waxa weeyaan waa maalin taariikhda Afrika bal weyn kaga jirta waxa weeyaan waa 16 Juun 16 Juun weyn ognahay sida ku timid waxa weeyaan maalin loo asteeyay caruurta Afrika laakiin sabab aad waaweyn kadib ayay ku timid waxa ay ka soo bilaabantay wadanka South Africa waxay ahayd 17-kii bishii Juun 16-keedii mar ay mudaharaadeen oo caruurtii madoobayd ee wadanka u dhalatay oo waxbarashada asaasiga ah aan had iyo jeer ka qayb gali jirin oo segregation weyni ka jiray dalka ayaa waxa la sameeyay mudaharaad ah inay caruurtii u baahan tahay inay waxbartaan waxas ku soo baxay in ka badan 10000 oo caruur ah ma haddad waaweyn caruur bay ahaayeen doonaysa inay wax bartaan dabeetana taliskii markaa gumaysanayay ayaa waxay sameeyeen in caruurtii si arxan darra ah loo adeegsado hubkii waaweynaa tabana ay 10000 oo caruur ku dhinteen halkii dabeetana waxay galeen dumar kamid ah oo dhashay dalka South Africa dumar haw badnaadaane ayaa waxay sameeyeen campaign dheer oo maalinta la doonayo inuu ka qayb inay noqoto maalin loo calaamadiyo caruurta Afrika waayo ilmuhu wuxuu doonayaa inuu waxbarashada asaasiga ah oo uu xaq u leeyahay ilmo walo adduunka ku nool uu ka qayb galo oo uu waxbarto waxay socotaba arrintaasi sanadkii 19 bishii Juun 16-keedii waxa United Nations ku astaysay inay noqoto maalinta caruurta Afrika sida daraadeed mar walba sanad walba oo ay tahay Juun 16-keeda waxaan u dabaal degnaa anagoo xusayna taariikhda ka dhacday South Africa caruurtii kuwan oo kala ahayd ee doonaya inay qalin iyo buuq qaataan oo wax bartaan ayaa waxa laga xusaa xarunta agoonta iyo dhamaan Soomaaliland oo dhan iyo dhamaan caalamka Afrikaba taasi ayaa maanta aanu halkan ku xusaynay marka caruurtu aad bay u faraxsan yihiin taasi waa taa arrinta ayaamahan dhex wareegaysanaysa dad social media dadweyne aad u fara badan oon ogeyn waxa xaqiiqadeena ay comment-ka ka bixinayaan annaku waxba kuma naan darsan sababta aan ugu darsanay waxa weeyaan hay'adihii sharciiga ay arrinta hor taala inta ilaahay ka sokaysa inantan ana u hooyay intii halkan joogto أنا أني مسؤولية ديدو قربه هذا سعران تهاي أنا إلهي إجلا حساب تمايا قف إستجان أوجي وحضانة إسكقرا تحسين إستجيو تعالى أنك وح كم هردا عينه هي هذا الشرع جا يعرفن تاج عن تقوية وح كليه أنه كده دالينا إن أنت حقوق وحيلة هذا هاي أنه هل كده دقنو تتقاربا عليه محيو هاللوين وحنو هاللوين هي أديه وردن كأقابل سنة شرعية أيق عن تقوية هي كانوا سوينا كم هردا عينه وأنا هريسة حق إذا وهريسة لكن نسيب الروح أقف كدوني إنه برفت كيس كاكسميو ده أنا كنا جمد معها mana siinayna warka waayo waa qof doonaya inuu interestkiisa gaarka ah ku dabaqo arinta xagga ka dhacday inta aruurta halkan ku xareysan waa aruur agoon iyo isugu jirta aruur abandon waa aruurta la soo dhigo meelaha kala duwan si kastaba ha u dhacday ama guri hortii ha ahaato ama ha ahaato meel dooxa ama ha ahaato meel maxay toolayeen waa aruurta inta ilaahay ka sokaysa anagu aanu abiyo hooyo nahay iyo qaranka oo halka ku ilaaliya oo baahidooda iyo daryeelkooda iyo dadka u shaqeynayaba iyagu gacanta ku haya maaha meel profit laga sameeyo ee waa meel dar ilaahay loogu shaqeynayo marka waxaan leeyahay dadka doonaya inay kayskii dhacay ka faa'iideystaan waan ka xumahay kuwaas oo kale daanugu ma siin kara waran laakiin maalinta ii soo martay oo dhamaada arintaasu maalintaasuna hayno ahaato maxamed xasan taastar tv hargeysa